wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga siciid sulub maxamed oo ayaa saaka subaxnimadii hore soo gaadhay magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil waxaana uu kormeer ku tegay macjarada xoolaha ee ku yaalla magaalada berbera kuwaasoo kale ahaa macjarka dowladda ee jaabuur iyo labada macjar ee sida gaarka loo leeyahay macjarka shirkadda dera group iyo macjarka iska caabinta lagu magacaabo kormeerkan kadib ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka saaxil iyo agaasimaha wasaaraddaasi halkan waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo agaasimaha caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarka kalluumaysiga oo maanta noogu imi gobolka saaxil oo shaqadoodii maalmeedka ahayd kormeerka wasaaradaha iyo gobollada iyo shaqada siday u soconayso ay ka warhayaan maanta waan kusoo dhaweynayaa madaxdeena iyo agaasimaheena halkan waan kusoo dhaweynayaa kusoo dhawaada dalka kusoo dhawaada gobolkiina kusoo dhawaada shaqadii meesha wixii iminka sidaan ula socono shaqadii iminka culayskeedii baa bilaabmaya oo waa wax lanaga baahnaa inaynu sii adkeenno hawshii iyo aada nagu ogeydeen oo aada nagu soo kormeerisaan oo nagu sii eegi doontaan insha allah gobolka saaxil wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta gobolka kalluumaysiga oo kormeer ku soo maray maxjarada quarantinka ku yaalla gobolka saaxil oo ka kooban saddex maxjarka jaabri maxjarka mutaxida iyo maxjarka deero oo aan iminka joogno saddexdaba wuxuu u kuurgalay wasiirka iyo waftiga la socday sida looga shaqaynayo iyo howlmaalmeedka ka socda taasina waxay ahayd howlmaalmeedkii shaqo ee wasaaradda mar aha markii koowaad ee intaa uu muusamku socdo ama xooluhu furan yihiin insha allah mar walba wasiirka iyo wasaaradda qeybaheeda kala duwan way soo kormeeri doonaan annagoo ah maamulkii gobolka saaxil annaguna waan ku korjoogtayn doonaa mar walbana gacanta ayaan ku hayn doonaa insha allah wada shaqayn wanaagsan shacab iyo dhakhaatiir iyo ganacsato waxaa noo muhiim ah inuu naga dhoofaan neef bad qaba oo caafimaad qaba ayaan ku soo booqanay waftiga wasiirka hogaaminayo iyo waaxda caafimaadka la socota hal shaqo baan maxaa kolay ujeedada safarka waxaa sheegi doonaa maxaaday wasiirka baa nala socda hrof missione laakiin ase wax caafimaad ahaan waxaan u soconay inaanu eegno siday macjarada degmada berbera ku yaalla u shaqaynayaan gaar ahaan muxuu ahayday qeybta laababku siday u shaqaynayaan iyo inay buuxiyeen standaradii looga baahnaa marka xoolo loo dhoofinayo dibadda iyo inay la shaqeeyaan maxaaday shaqaalaha iyagii dhakhaatiirtii caafimaadka xoolaha geesta kale isnaalkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga somalilan siciid sulub maxamed isagoo ka waramay safarkani sida looga waramay haddaana wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga maanta waxaan u joognaa halkan kormeer hawlo u socdaan saddexda maxjar ay somalilan leedahay karantinada lagu diyaariyo xoolaha geel adhilo dhakhaatiirta ajnabiga ah iyo dhakhaatiirta reer somalilan intaba ay ka shaqaysa inaan u kurgalno habsameen socodka shaqadooda iyo howlihii looga baahnaa ee caafimaad ee joogtada ahaa inay standardkii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay u shaqaynayaan iyo in kale kolley berbera waxay u joogtaa weligeed ba u taagan tahay dekadii xoolo dhoofinta wasaaradda xanaanada xoolahana waxay u taagan tahay diyaarinta xoolaha la dhoofinayo caafimaadkooda iyo daryeelkooda iyo wixii shuruuc ku xidhan marka alxamdulilaah waxay u muuqataa in diyaar dadkii xoolaha dhoofin jiray ee tijaartii xoolaha iyo karantiinadii xoolaha lagu sii baadhayay iyo shaqaalihii wasaaradda intuba inay diyaar yihiin haddii alla yidhaahdo wixii tasiilaada ee looga baahan yahay dowladdana hadday dekadda tahay iyo hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay maraakiibta iyo weelka qaadaya intabana waana ku hawl jiraa in la fududeeyo amse axmed ciid wararka telefishka codka bariga africa magaalo xabeedka berbera